mid ka mid ah beelaha dega gobolka awdal ayaa waxay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka wadani waxaana munaasabadaasi kala qayb galay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi maxamed cali oo cabdi iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolkani awdal beeshani ayaa waxay sheegtay in cududooda iyo taageeradooda ay ugu deeqayaan xisbiga mucaaradka wadani doorashooyinka soo socda waxaana halkaasi laga soo jeediyay hadallo kala duwan iyadoona musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka wadani uu beeshani si diiran u soo dhaweeyey waxaanan u soo guuray wadani xisbiga wadani baan u soo guuray maal maal iyo muruq iyo cod iyo cudud intaba xisbigaa baan ku biirnay annagu waxaan nahay beesha axmed cismaan ee cismaan guule loo yaqaano kumana jiro calool dadna kumaan jiro ee dad xora ayaanu nahay waxaanan u diga rogannay xisbiga cadaaladda ee wadani marka xisbigaaad qabataan inaad ka leexataan wadanii gulmiyey oo aan dadka kala saarin oo aad u sii dhaataan oo soomaaliland mataqaana dad mid ay noqoto oo cidaan u kala sarrayni oo midab sooca ka jira xisbiga mataqaana gulmiye laga daayo ismaan guulaysay ismaan guulaysay ha guulaysto waanan ka guddoonnay ismuujinta uu ismuujiyey waan ka guddoonnay waan ku faraxsannahay awalba waa inala joogay maxamed cismaan nahay cismaan guulo la yidhaahdo xusbiga maanta umaanaan soo guurin haray baanu ahayn aasaaskiisii baanu ahayn waanu la soconnay laakiin xafladda maanta noqotay oo maanta ku beegnaatay shan iyo labaatan jiri oo cismaan kayra u horseeda kii weligabana dooran jiray baa ku jira inaan dooranay xaq weeye haweenkeedii iyo odaygeedii iyo cid waliba ismuujisay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan ku wada hadallay inaa ololaha la joojiyo sharci darada sharci darada xafladda sharci darada ee xafladaha lagu garab qabanayo ballakaabuu nala galay caawana isagaa soo diray guddoomiyaha gobolku inaan meel cudi kama sarrayse doontii aw suldaanku markabkii aw suldaanku hoggaanka qabtay wuxuu noqday markab samaroon kulmiye waa qambaar ama waa tuke yaanyana wuu cunay dekedna wuu cunay inuu xisbiga kulmiye ciddii ku dagaalankii u dambeeyey inuu baritoolayna soo galayo kaasoo sita lacag oo ku guraya kaadhasheenni waqti kooban baa inoo dhiman afar cishaa inaan insha allah haddii alla dhaha maalinta doorashada 13-ka inaan xisbigaa bedelno waxaan intii xaflad la qabtay weli caawa ka hor cidimay bixinin wanqashii xisbigu markuu guulaysto caawa koobkaana waxa qaaday beesha cismaan guulo oo ku ballan qaatay inay wanqashii bixiso waxaa ku dhawaaqay ibraahim xaaji boogh anoo xisbiga afkiisa ku hadlayana waan ka guddoomay waa nuux kadiya talabashinka caalamiga ee star buurama